رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي حمزة عبد البري أو مهنتا مقالدة مقدشو أو قيب قلي مناسبة دا حرق جركة يدا دولستا يو سادا شهودا أي هالكاسي هذا لو كتشيري مناسبة دا يا حبني سيدو كلاك قيب قلي وحا كاميدا وزيركا وزارة دا دولستا يو هودا حكومة الصومالية بردوسا عثمان عقال يو ماريها يدا دولستا رايدك أحمد معلم فقي مناسبة دا حرق جركة أذيق دولستا هودا الصومالية أو هرومري لغسمي لنقرسي ee heerka ugu sareeya ee lagu qiimeeyo adeega hawada caalamka raisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hamza Cabdi Barre oo halkaasii hadalka jeediyay gar aan munaasabada xariiq jarka oo ka dhacday xarunta hay'adda dowladsta raidka ee Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay heerkan maanta la gaarsiiyay hay'adda u leedahay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka iyo qaabka loo casriyeeyay raisul wasaare Hamza Cabdi Barre ayaa xusay horumarinta lagu sameeyay adeega hawada dalka oo u keenay iyo kobac dhaqaale oo ka qayb qaata horumarka iyo isku filnaanshaha dhaqaalaha ee qaranka uu higsanayo waxana uu u mahadceliyay cid kasta ee gacan ka geysatay guusha laga gaaray hagaajinta adeega dowlista hawada Soomaaliya ee waa maalin muujinaysa Soomaaliya inay hor socoto waa maalin muujinaysa Soomaaliya inay rajo aad wanaagsan inay leedahay maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. Waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A, waxaan sameynaynaa inaan aadaano European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aad u xoog badan inaan u soo dhaqaaqnay runtii. dadaal aad u fara badan ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo runtii shaqaalaha hay-adda iyo madaxdooda iyo in Allah intii ka qayb qaadatay in sidan loo boodo jambinka inta la eg la sameeyo laga soo boodo from zero to A. Runtii waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan. waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqo waxaa qabateen aan caadi ahayn. Waxaa kale oo runtii wax aad u wanaagsanah in productionka intaa leeg ama achievementigaas intaa leeg in ay qabteen dad Soomaaliyeed, gacan Soomaaliyeed iyo gacmo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed iyo farsamo Soomaaliyeed lagu qabto dhadhan gaaray noo sii leedahay runtii oo aad iyo aad u macaan. Marka waa waxaan ku faani karo si dhab ah runtii inaan dhahno halkaasaan maraynaa shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arintaas achievementskaas xaqiijiyay in la yidhaahdo waxa waaye waxay ka dhigan tahay micno kale leedahay oo haddii la dhihi lahaa waa nalaga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa mar walba kala maari maayo laakiin farsamo ahaan iyo liid ahaan dad Soomaaliyeeda iskale uu sameeyey waxa waaye micno gaara ayay noo sameynaysaa. State building baan ku jirnaaye waan soconaaye waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga inay ku dhaqaaqaan oon maalinba aan aragno mid aan xariga kasoo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay adduunku intii uu hormarayay especially dhinaca technology-ga waan maqnay. Laakiin dadkeenu durbadiibaa si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliya uu la qabsaday uu ka daba yimid weliba waxaa laga yaabaa inuu meelo fogfog ka sii gaaray. Hadeertana institutionskeeni baa la soo qabsanaya marka. Sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay institutionskeenuna very fast u yihiin waxaan rajaynayaa in waqti dhow hadii la yiraahdo annaga nala daba socon doono oo aan anaga ka horreyn doono. Marka hay-adda waan u hambalyeynayaa waxaana leeyahay in la idinku daydaad mudantihiin waa dhammaadsantihiin wasiir waa mahadsan tahay wasaaraduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay hawl aad u weyn ayaad haysaan aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan waxa ugu fiicanen maqlo waxa weeye incomeka soomaaliga kor loo qaaday waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku filaano ilaa dhaqaale ahaan aan isku filaano oo baahshaan kala korayso yacni taageerada adduunku
ay hoos soo marto teenuna ay kor u kacdo sharafteennii iyo karaamadeennii waxba ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa hay-addu haddeertana ma xuma oo aada bay u fiican tahay 20 million inay soo xarayso hawada oo keliya, haddii bay intaa tahay haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan u soo soconaa inaan isku filaan doono dhaqaal ahaan tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan dan qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aad isku filaansto dhaqaal ahaan aan isku filaano, ilaa aan farsamo ahaan isku filaano, waxaa waaye qabkii la sheegayo uu dhimay. Nin toogsanaya qab ma yeesho ama gabar toogsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajaynaynaa insha allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono. Ilyas Daud Xasan, Televishinka Star, magaalada Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.